halkan waa saldhig ugu weyna ee degmada Dunyar ay kula hayd kooxda argagixisada caanfarta ama oo caaliga hanaade oo todobaadii sano ugu dambeeyay xasuuq iyo barakacin ku haysay shacabka xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida ee geesiyada oo dabcan ee marxalada kala duwan ee la kala kulmay kooxda waxay maanta ku guuleysteen inay ka saaraan isla markaana dabcan ay cagta mariyaan ee kooxda argagixisadooda caaliga soo duushay kanina waa mid ka mid ah saldhigii ugu weynaa gud kala meelo kala duwan ayaa laga xoreeyay kooxda argagixisada kani waa saldhigii ugu weynaa marka la eego goobaha istaraatiijiyada ee haystay ee kooxda argagixisada warbaahinta waaruf oo muddooyinka ugu dambeeyay jiid hore kula jirtay ee shacabka geesiyada iyo waliba sidoo kale xoogga gaarka deegaanka Soomaalida oo dhiirigelin u tagtay ayaa maanta ku sugan mid ka mid ah saldhigii ugu weynaa kaaga farxad maanta ka waray si fiican baan ugu farxaynaa anagoo adeyashi iyo dadkii meesha jiida lahaa si fiican baan ugu farxaynaa waxa ka qaadanay madaxeele dilayte sande bugle intaas oo magaan yaan raacada ku dhignay isla saacad laba saacadood baan ku qasbanay isku soo wareeg waa ka waan fiicanahay inaan xog baan ugu farxaynaa dulkeen inaan soo cushan maxaad ka leedahay argagixisadaan ka horeyn diyaar waniga qoriga u sii wixii yar hareer ma ka soo bari si waxa ka soo leenaa wixii yar haye adiguna darankaaga ayo kareeta kay ku maato u fiican yahay ee wadankeeni in badan baan maanta qabsanay oo naga haystaan markii horeeta ilaa mudaceela ilaa dilayte oo ay naga haysteen sax ayaan qabsanay si fiican baan uga horeynay ilaa haysana si fiican baan ilaa aagga intaas ku soo wareegaba ayaan qabsanay sax dun maaratay ilaa 20 km ku soo wareeg noqonaya waxa kale tan waa wax xiran oo jira indofana waan gaalina inshaallah rahmatullahi wa barakatuh haye magacaaga ruul abdi gaaga haye ruul abdi gaaga la hanbali ha kale haye taw horaysa waxaan leenahay ee ciidanka waxa kale na city do yaray sargaaliya mas'uuliyiin Soomaali weyn waxaan ka gusaafo kaasi waxaan weydiin inay samare gaadana saxariya wa tiinay soo ka ku dhaartay city do yaray sida ma leenahay weliga insha Allah baan leenahay rajal ilaahay ka baan kaga saarnaa anagu iyo kuwa waaweyn halka ka istaan ka baan kaga saarnay ka baan kaga saarnay cid kasta oo degmadeena soo dartana ilaahay inuu nasiyay dharaar aan ka oon haysanay oo aan ahayn shacab yar oo xabad iyo laba haysta aan ahay iyo in aad dikada ku joojinay iyaan isku dayno tiiban kari lahayn maantana wixii ay sameysteen ma sameysanay dadkii ay lahaayeen baan yeelanay ee garabkii ay lahaayeen baan yeelanay ilaahayna uu nala qabtay insha Allah waana ku sii wadaynaa dikadiina waa ka qaadaynaa ila cadayta aan joogno cundufa joognana ma joogsana guul insha Allah guul baa sheegana insha Allah guul insha Allah guul insha Allah saddex nin oo afar afar inuu diray mid waa awl arba min waa asan maxamed min waa maaha bilca maaha bilca beerala tiin beerale maaha bilca adiga dhagaha weyn maaha bilca ninka dhagaha weyn war meesha ina lagu wasi war wax aad maartaas shacabka cafarta aad meenta ku guraysaa shacabka cafarta waa dambaysay halka waa halku seexan jiray adeer xiba amradu yiri keedkan xeer ayaa seexan jiray kana dhashu ku xayaadi jiray in wax xalid xireedeena keen halka waa halkii uu damaska ugu keenay balay halkana waa Cali Cumar waa jeegada u dhisa ee degeerar kimaato waa caadi intii baa gacanta ku hayna adigana bari gacanta ku qabanayna asan maxamed odagan buka duqa fariin waxaan u dirayaa afar intii kala waan hayna adiga hare adigana waa adiguna gacantaada bari soo gal insha Allah madda cafareed waxaan leenahay ciyaalkiina Cali Cumar iyo activistiyal iyo dad waalan in ciyaalkiina marin waxa kale leenahay awoodooda wali kuma joogto kuma joogto wali waxba ma arkin ba waxaan inima tisin wali wali waxba inima tisin awoodooda kuma joogto halaag badan bay waxaan leenahay magaaleenkaas ka sii bax horeyna waagu sii sheegnay wax badan ma iska soo baranay
وحنا نشجعنا عديتي عند فوق أربع عيسر دمان إلا جوان متين أنا عسكر وحنا نسينا وده دعو بحودينا قعدت معاهم بكرة بحش وقت بدن بسوقة تن وحرانة إن إلا وقت نكون جالدين بحرانة إلا وقت جينا نجيك دستين أو واحد جفتين ولي بحب ما أركين بحب إني بتسيولي دنيك ما تمن أقول إني ما قصبنا وح بدن بنيتهم وح كستنا جواب تي هذا صح وذيل دونتي إن شاء الله. مقالين كذا. مركا واحد لنا. مقالين كنا في الفرنين. إثيوبيا إنيك كذي ما تدري. إثيوبيا. وأودن لوريه. إثيوبيا إنيك بيجامي تدري إنيك. إثيوبيا وأودن لوريه. عد أمانك وأنا مجرت. إلا أنا مجرت. واحد لنا اكتشفين إني والين عيال كينا أنت هذا هلك ما يكون دمان. مقالين كوا يكون دمان. سن نبضي نسكي بحدي بانو منيش أكين. هذيك لا هلك بكون دمينش.